waxaan rabaa inaan hadda fursadan maanta uga faa'iidaysto jawaabta ay dowladda federaalka soomaaliya ka bixinayso shacbinaha soomaaliyeed ee ku tabaaloobay gobollada awdal iyo waqooyi galbeed oo sidaanu la wada soconno ay dhibaatooyin ee Soomaaliland oo sidaanu la wada soconno ay dhibaatooyin badan oo ay keeneen roobabkii iyo daadadkii iyo duufaanadii ku dhuftay ay u geysteen dad ku leedeen xoolo ku leedeen deegaankii iyo dhulkiina dhibaato weyn iyo barakac gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed dowladda federaalku waxay ku yaboohday kuna deeqaysaa $1 million oo ay ugu talagashay in loogu gurmado qoysaskii ku waxyeeloobay, taageero ay uga geysato Ilaahay idinkiisa sida ugu dhaqsaha badanna ay dowladdu u fulin doonto. Waxaanuna had iyo jeer sharaf noo ah gacanta ayna siiyaan wada shaqeyneed culimada diinka Soomaaliyeed oo siyaasad ka caagan arrintan gargaarka iyo gurmadku. Waxaanu soo jeedinaynaa mar walbana ku dhiirigelinaynaa cid walba inaan la siyaasadeynin. Waa mid bilaa-aadminimo, waa mid ka jawaabaysa duruufaha adag ee dadka Soomaaliyeed ku dhuftay.